maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiga talada dalka ayaa dowladiskiisa uu ku soo bandhigo khariyadda weyn ee magaalada Burco, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka sarsare ee xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana halkaas ugu horreyn lagu soo bandhigay heesaha u gaarka xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Ugu horreyn hadalladii aadka u tirada badnaa ee goobta laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha qaranka, waxaan leenahay madaxweyne ee ku soo dhawoo gobolka Togdheer oo saaka aan xuduud iyo xamaasad midna la harin, waxayna muujinaysaa sida ay doorashada isku sidkan, sida ay diyaarka ugu yihiin inay qeyb libaax ka qaataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelya oo suuban inay doorashooyinkaasi noogu dhacaan. Waa munaasabad qaali ah, waxaanu diyaar u nahay inaanu sidii horeba caadada xisbiga Kulmiye ugu ahayd inaanu xuduudayada muujino, inaanu noqono xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka, inaanu gobolka Togdheer ka soo saaro annagoo xuduudayada ku kalsoon. Waxaa doonaya ka faa'iidaystaan murashaxiinta iyo taageerayaashoodaba markay khayriyadu loo dhammaato xafiisyadoodii iyo dabaaldegoodii inay iska sii wataan. Madaxweyne, waxaa sharaf u ah magaalada Burco iyo gobolka Togdheer inaad kala soo qayb gato maasha, inaad kala soo qayb gasho xafladan ah maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye u lahaa. Xisbigeennu yaa laydinkala hadin, ha kala biiqbiiqina. Waa saacada waxaa hadhayba waa 27 saacadood, saddex cashaa ka hadhay. Maalinta afraadna waa u dareereynaa guul baynu ugu dareereynaa, iyo gobonnimo taariikhda inoo gelaysaa, si nabadgelya ay inoogu dhacaysaa, siday doorasho qurux badan oo nabad inoogu dhacdo. Ha la ilaaliyo nidaamka iyo nabadda labadaba, ha la ilaaliyo. Waxaanu dooran doonaa Eebbe subxaanahu wa tacaala oo ku guulaysan doona doorashada ku soo bixi doona xildhibaano ka badan 300 oo insha allah ku guulaysan doona kuraasta ayaa Kulmiyaha guulaysto. Weligiiba weyn guulaysan jiray ceebta inaga ilaaliya. Maanta ceebta dallacalee, ceebta inaga ilaaliya sideynu ahaan jirnay. Haada guud ahaanba murashaxiinta gobolka ka sharaxan Togdheer, si gaarana u sharaxan xisbiga Kulmiye ha noolaadaan. Markhaatibaanka ahay inay Burco horena Kulmiye u ahayd maantana tahay, adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal ay dimuqraadiya ka hana qaaday. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal doorashooyinkiisa, hadday tahay ta madaxweynaha, hadday tahay ta golaha wakiilada, iyo hadday tahay ta golayaasha deegaankaba, intaba ay dadku doortaan. Ugu dambeyn waxaa halkaas kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaas kala hadlay taageerayaasha, waxaana uu sheegay inay maalinta codka siiyaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Maanta halkan waxaa kulan u nimid inaanu taageero musharaxiinta Kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer oo kala ah deegaanka iyo baarlamaanka. Qof waliba wuxuu ku taageeraya wuxuu hayo. Annagu halkan waa u ololeynaynaa, iyagana gobollada u muraynaa, gobolladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay odolan maayo codsi, codka diyaar baa la tihi Kulmiye. Waan ogahay murashaxa Kulmiye ka akrar maayo, laakiin waxaan rumin inaan idin xusuusiyo inaan maalinta cod Kulmiye baaqanin. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaas aynu codkeeda mayno. Taasaanu idina dhimid. Doorashadani waxay ka markhaatahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliland iyo shacabiga Soomaaliland. Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin. Waatu aynu cid walba tusayna waxay nahay aad iyo aad. Cabdiqalib Baafo, Telefishinka Star TV, magaalada Burco. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala
current account, saving account, iyo investment account. كحرا أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال أذيك عصر جاه إيد ذهب أذيكوا استعماله يا موبايل كاجا سمتل وحد أذيك إيد ذهب لعج وقدري كتا أكون كاجا لعجنا لجاجا صدري كرو ست سنة وجالس عن كرتيد نقدقة أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال كو استعمال موبايل كاجا سمتل أذيك عصر جاه 4G أو حواري سو آد وصر يكون استعمال ملك استي مركز تا فيديو كول 4G ku isticmaal simikaar kaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group